السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن دقيستيال كسور دواد برنامج كي حقو قال برامج كي نحقو قال دقيستيال قدو بك لدوانا يا كود دقيسان دونتان وحنا كمدا قدو بكي تحنها برامج كي نوضو أخا ماليك استو أوساتيا افرين تدستوركا قالوا برامج كين حقوقا لا تكون مغلي دونتان ورئيس أنولا يلاني أفيانكا أبدالد جود أي كل دوبين شغالها باسمها سومالي لان توكل أحمد آدن حامد وبرامج حقوقا لغور رمي وحيابه اللو أساسي أبدالد داسي يضروفها وقت جن أكو حيران شغالها مرق مالكا أي كشقية باسمها gabagabada barnaamijkeena xogogaal ayaad heestaasina kaga bogan doontaan haatan sa dhigaystayaal ay soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena xogogaal waa qodobkii dhigaystayaal taxanaha barnaamijkeena ugu ahaa maalin kasta oo sabtiya waa kan sakriya axmed maxamed oo soo jeedinaya qodobkii kan ka horeeya waxaanu ku soo baranay qodobka 30aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland 10kana waxaanu ku falanqeynaynaa qodobka 40aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa falanqeynta qodobkan iyo qodobadii horeba ay kala qayb galayay Khadar Maxamed Axmed oo ah kariyaqaan falanqeynta barnaamijkan qayb ka ah maxaa tan ku dhawaysa kariyo barnaamijka Khadar oo barugo horeen markuu hore saxad noo sharaxda macnaha iyo ujeedada guud ee qodobkan waxa baarsan ee runtii macnaha iyo ujeedada guud ee qodobkan waxa baarsan markaan soo ururino in badan baynu ka soo hadlaynaa xuquuq aanu lahayn muwaadin ku xaq buu leeyahay xaq buu leeyahay xaq buu leeyahay lagu xadgudbo ilaalintiisu ka hadlin iyo waajibaadka dawladda ka saaran hadda xuquuqii way soo dhamaadeen waajibka waa loo yimid halkan waxaan doonayaa mid ka faa'iideysto xaqa iyo waajibka keeba horeeya inagu waxaan raacnay qaabka dastuurku u qoran yahay laakiin waajibka horeenaya marar badan ma arkaa muwaadiniinta ka doodaysa cashuurta oo kale waliba oo leh waxa weeyaan keeba horeeya inuu cashuurta bixinayo iyo dawladdu adeegadii horta marka hore waxa waajib oo horeeya inaynu cashuurta bixino wixii waajib ee xeer aynu ka soo baxno marka dambena dawladda aynu la xisaabtano taayna muwaadiniintu fahmaan baa muhiima qodobkani wuxuu ka hadlayaa marka waajibaadka inagu ma horeysiin marka ka hadlayna xuquuqaha sababtoo ah waxaan raacnay sida suudku kala horeeyo laakiin marka laga hadlayo waxa horeynaya xaq iyo waajibka waajibka haduu waajib ibaadada xuquuq baa timaada haday xuquuq timaadana magdhowa yimaada marka laga hadlayo marka markaynu ka hadlano mabdiiyan waajibaadadani waa waajibaad muwaadiniinta saaran wuxuu ka saaran yahay waajib muwaadinka waajib ilaalinta amniga xasiloonida midnimada ummadda iyo mataqaanay qaranimada iyo inuu ilaaliyo jiritaanka runtii midnimada qaran iyo ummado mid inay jirto midaysan waxaan reeban inuu la muwaadiniinta ay ku kacaan iyo dadka kale wadankeena ku nool ajaanibta waajibka isugu gudbo wasaaraya
لما أنت هود بقينا أنا مرنا والله يا من فعل وقرا لماذا وحود مية أما قرن كدمينية أما قرن كأساسية شيء وحود مية أما بدنا ماذا مطية كرقيمي كيني واجب كسعر المواد كوي واحد كلام مواد كوي فارون غضب كني شيء جيا وإنه حق دورة دستور كحركة ذلك وهو كاسمية كلا دميتها هذه حركة يد دستور كله كاسمية أمر الدرة يحصل الدرة إذا قرن كشرتين كسيب خطر كطاي واحد كلام هنتي يدنا واجب ولكن ألا نوقف هذا سندونا هنتي وحواجب مواد منكو إنه بحيو عشورته يتكلفات ككلا أساسي جا يعشورات يعشورها كلام تكلفات ككلا إحرقوا أي شيء جيان عشورتنا وحي مهمة هاي أساس كدولة يدولة نمرة دولة الناس ورجال معها إن يهنتي أدقدي بالشدة أي بحسه عافمات كي وحبر الشدة يين فرسرتشر كيان ما با إمكانيات كي سورة جلنا يدغالها يا كايباش دغالها هنا دستو يضع عشور هنتي مركان بدين تود يعني بحنين وواجب سعرنا ويان موادك sidoo oo kale mubaadiga wax waajib ka saareen arin muhiim ah bariyahan damana runtii dawladdu aad uga hadasho wacyi gelin badan laga balaadhan laga sameeyay oo ah deegaanka mubaadiniinta waxa waajib ka saareen dadka la dalkeena ku nool iyo darajo kasta noqoto ee hay'adaha dawladdu inay ilaaliyaan deegaanka oo aanay marnaba la eeman ficillo wax loogu dhimiyo deegaanka jarida dhirka dhirta iyo sidoo kale in wax la yeelayo deegaankii ama la wasakheeyo ama lagu shubo kimikaal si wasakh wax yeelaysa waa mid runtii reeban mubaadiga iyo qof kasta dalkeena ku nool way ka reebantahay een xirbaaq yahay uu leeyahay caqabad ka dhalanaya runtii waajibaadka marka lagu xadgudbo xeerarkaana runtii weyn gali doona barnaamijka qodobkan laakiin si guud waajibaad ayuu mubaadaka u saaraya waan garta een khadar hadii aynu eegno tusaale ahaan faqrada saddexaad ee qodobkan xusaysa ama sheegaysa cashuurta iyo takaliifta kale ee ku waajibtay mubaadinka hadii qofkii mubaadinka ha u bixin waayo maxaa laga yeelayaa een runtii xeerba maamula cashuuraha een xeerka ugu muhiimsan ma soo qaadanaya ee runtii arintan aan xuriid kale sameyn karno waa xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha waa xeer number 72 een 2016 kii la sameeyay ama tirsigiisu yahay ama nambarkiisu xeerkaasi runtii hadii ay dhacdaba runtii inuu qofku cashuurti ka gaabiyo ama uu bixin waayo ama madadeedu ku bixin waayo ama amaawrta cashuur bixinta dawladda uu hoggaansamay uu amar diida la yimaado de ganaax baa u yaa u yaala ganaaxana runtii inta badan si guud waa 2% marka laga hadlayo la ganaaxaya ciqaabna uu tilmaamaya xeerku meel kale doon bi ciqaab ku tilmaamaya waxana jira soo kaga faa'iideysanaya halkan waxa jirasa runtii ay tahay runtii marka xeerka laga hadlayo xeerku waa aasaasaya gudida cashuuraha oo ah gudii runtii maxkamada waa wadi maxkamadaha kale loo ka garnaqsa cashuurtii oo cidii bixinada la saarayo oo dacwadii cashuurta ka garnaqsa taasoo loogu talagalay in sara loogu qaado marka cashuur ururintii xeerka cashuurtana lagu hirgeliyo lagu dardargeliyo een isla dhawaan ayaa gudida la aasaasay shaqadiina dhawaan ayay si rasmi ah u bilaabi doonaa sanad jirin waxaana ka koobnaanaya runtii shan xubnood waxa yeelanayaan gudoomiye iyo afar xubnood kale waana muhiim inay aqoon u leeyihiin marka la soo xulayo een cashuurta iyo xeerarka dalka een sidoo kalena marka la xulayo wasiirka la tashanaya gudoomiyaha guddiga cadaaladda gudoomiyaha maxkamadda sare dabcan ah ayaa runtii gudoomiyaha ayaa laga dhex dooran doonaa markaasi shanta xubnood waana la shaqaaleysiin doonaa shaqadooda waa la baahin doonaa dabcan waana la baahiyay bari maalintii dhow tartan baaba la galayo dadku way soo baxeen boo shaqadii iminka waxaan rajaynayaa inay bilaabeen baama rajaynayaa xilligan bari dhow waa la arki doonaa iyagoo si fiican u shaqaynaya waana guddi madax banaa runtii waxaana u rubood garaynayaan wasiirka ama ay runtii ay hoos tagayaan waxayna ka mid noqonayaan wasaaraddaas markaasi laakiin waa guddi madax banaa hanaanka go'aanka gaarida dacwadaha si cashuuraha iyo takaaliifta qaranka marka runtii xadgudub qofka ku dhucu sameyn waayo mubaadin kuna ogaado cashuurtu bixin waayo adeegyadii dawladda un baan u helayn hadhow tolo adeegyadii dawladda un baa hoos u dhacaya sababtoo ah muhiim baa u yihiin adeegyadii dee mubaadiniinta u shaqeysay inuu adeegtay dawladda u shaqeysaana dawladdu dakhli ma leh oo dakhli ma samayso oo maaha ganacsiyadu ma leh laakiin waxaana kaa qaado waa ka qaado haddana maxay waa ka qaado u qaado naftaada arrintan cashuurtu marka waa arrin waajib inaan bixinnaa runtii waan gartay marka aynu ka hadlayno deegaanka iyo ilaalintiisa waxaa inta badan aynu maqalaa dad ajaaniba oo soo adeegsanaya dad reer Soomaaliland oo deegaankii wax yeelanaya ama hadhu xulaystaan ama ugaadhi ha gurtaan qofka muwaadinka ah ee qofka kale uu adeegayo isagoo laga yaabo in lacag yar qaadanayo maxaa uu dastuurka yeelayaa iyo sharcigu waxaan doonayaa inaan carfa ku yar dhufto saddex xeer ayaa runtii oo degaan xeerta xeer badan oo degaan badan laakiin saddex baa ayaan u carbaabi doonaa afkaan ku dhufan doonaa inkastoo waqti aanu halkan kaga gaarsiino dowladda marka aragto qodobka 18 dastuurkeena wax waajib ka saaran yahay ilaalinta deegaanka deegaan fiyow in la helo oo runtii fiyo dhowr wanaagsan lana waxay muhiim u tahay xuquuqdeena caafimaad xuquuqdeena caafimaadna waxay muhiim u tahay xuquuqdeena nololeed iyo jiritaaneed waa in taa la ogaado
حق النورشة إيه إنه سوتم القضب في الرات المام أيه حق عافمات كأو المام أيه قضب كالاحتمالات الصورك وحي مهم ويهين قف كسين ولا شيء سيدا ويد دجان كف إن له رد دجان في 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 يقبع في يدور كدجان كلا إلعليا الحقوق قف كنورشة مهمتها وده حد يكره حنونا نقاد يو سنة ده مشهد أبو كبر هيد كده مشهد أبو كبر دانو أنا وثنا حقي نورشة قف كأي حدود مدونتها سايو قد دورة واجبات بقولك هاي سارية واجبات دورة يودا كسيو دينس أيه واحد تحي إن رات مع دس يا صلو أكون معه إيه إيه دكان كويل على نفسه، ولي بنا إيه هاي هذا قارة أو شو قارة دلوقتي ده وسامي، شو ده وسهر دكان كابا شترنتي، حير كانا ولا تميت وسهر دينه إنه لسمي، حير كا وحكم ده حير كا رنتي إن كورتجا حارف كا ينبت جور كا مركلة جهاز ليه دكان، وحير نمبر 4 1990 دسور كبر كوري حير كان مركلة جهاز دسور كان مكانه حسنا، إن وحير يقول أنا ليه مركا إن درت الله شرور داد أم بالله حارف يروكي. een runtii sidoo kale waxa jiray isagoo xeer kale oo xeel number 69 oo 2019 la sameeyay xeerkaas runtii marka la magac dhabayo lagu magac dhabo xeerka ilaalinta keymaha iyo durjoogta waxa mamnuuc dadku inay keymaha weyn iska seertaan ayaa la mamnuucay ama ogaadii xudhimaan marka ogaadii xudhimaan ayaa la mamnuucay oo imanka ogaadaa jeega soo kale hadii ay qof maadin soo qabto qof ajnabi ah soo qabto horta waadiga xeerku ciqaab u jeegay qodobka 70aad ba sheegay xeerka waxaan u leeyahay mubaadinka wuxuu mutaysanayaa xarig hal sano ah iyo 3 milyan kaajnabi gaano loo kariyay sagade ee dhiri gelinay waxaan u dhiri gelinay suuq buu sameynayaa be 5 sano ciqaab ay noqonaysa iyo xariga iyo 4 milyan oo Soomaaliland shilin ayaa lagu ciqaabayaa ama lagu ganaaxayaa een marka laga hadlayo markaasi de waxa weeyaan ciqaabtiin ganaax waxa loo jideeyay in deegaanka la ilaaliyo oo marka xitaa waxa la gariyaba xeer xeer ciqaabeed la gaarsiyo waliba ciqaabtana waa loo kordhin kara een dadka xadgudubka deegaanka geysteen deegaankii xitaa inay ku sameeyaan inay dib u soo celiyaan xadgudubka geysteen oo deegaankii ay dib ay runtii ogaadhay ay ugu celiyaan ba waajib marka wasaaradda la wareeg doonto ogaadha marka ayada oo lagu wareejin doona iyada markaasii sidoo xeerku tilmaamaya markaasii ee ogaadhi dib ugu celinto deegaanadoodii hadii kale suuragal haynaa markaasii ee qaab gaar ah ay waxaanay doonta ee sidoo kale marka laga hadlayo xeerka maareynta deegaanka waa xeerkii ugu dambeeyay madaxweynaha hadda jooga ayaa saxay markaasii ee musabbiixi waa xeer number 79 oo xeer number 79 2018 waa xeerka maareynta deegaanka xeerkan wuxuu ka hadlayaa in deegaanka lagu daadiyo wasakh ama badareero wasakha ama goobiyood sida badihi iyo dooxyadi iyo dhulki kale dhulbiyood ka haba ama deegaankiiba ayuu ka hadlayaa waxaanu tilmaamayaa xeerkani inay reebantahay in lagu daadiyo haday dhacdana in wasakh lagu daadiyo deegaankii lagu saxeyo waxa waajib u dhigaya in qofka lagu soo ogdoona ee qodobka waajib inaga ahaan qodobka 24 ee xeerkani sidoo kale wuxuu waajibinayaa in hal sano ilaa 3 sano ciqaab qofku mutaysan doono qodobka 77 sidoo sheegaya xeerkan 79/2018 ee xeerka maalinta deegaanka ama iyo waliba loo raacin doonana ganaax 3 milyan sidoo kale waxa uu waajibinayaa qofku inuu deegaankii u dib u nadiifiyo hadii khasaare soo gaareena runtii cidii uu ka soo gaaray khasaaraha deegaanka magdhow ka bixiyo oo qofkii deegaanka magdhow iyo siiyo iyo cawlcelin uu siiyo qofkii ka soo gaaray khasaaruhu ama dhibaato ka soo gaadhay badeeyo dadka qaar ay ku neef qabato kidna ama deegaankoodii xoolahooda ku baabeen ama dhirtii iyo beerihii ay lahayeen fidnooga timan baa ay wax u dhimeen deegaanka magdhow ayuu bixinaya hadii qofku u diido magdhow inuu bixiyo runtii amaba walxii ka daatay uu ka safiyo deegaanka waxa uu xeerkani waajibinayaa in wasaaradda deegaanka ay la wareegi karto sheyga hadii ay doon ama baa ay deebooyo kale een maxkamaduna markaas ay ka codsan karto markaas in la iibiyo la xaraashaba kadibna magdho loo bixiyaba deegaankii lagu nadiifiyo qofkii magdho ka soo qofkii dhibaato ka soo gaaray muwaadinka haana magdho la siiyo marka waan gartay een ugaadha wadankeena ku nool qaar kamida wasaaradda deegaanka ama cid kale een arintaas ku shaqalay ma u bixin kartaa dadka qaar inay ka ganacsadaan oo ruqsad ma loo siin karaa ha wala siin karaa ruqsad wala siin karaa een dawladdu dakhli ba ka soo galay muwaadinada shaqo abuur bay noqonaysa een laakiin wahdi aanay dabar go'ayn koo imkan ugu badan oo kala wadee xitaa in runtii laga shaqeeyo sidii tarankooda loo tarmin lahaana waajibaad dawladda saaran weey in loo tarmiyo ganacsi la galiyo ha way manaysa een laakiin dawladda bixinaysa waxa la dhan yahay qofkoon shati weeyeen ama ganacsi aanu haysan taasa mamnuuca een waliba kuwa si dabar go'ayna dawladdu kulliyada xeer ku nidaami doonto xeer kana way tilmaamayaane kuwa si dabar go'ayna wala ilaalin doona iyagana oo runtii ka ganacsigooda wala yareyn doona waan gartay way een maxay tahay fariinta qodobkan ay muwaadiniintu ka baran karaan ee runtii waxay ka baranayaan koow dastuurku inaannu muwaadiniinta xuquuq u siinno waajibaadna u saaro waajibkan horeeyaan ka baranana oo ay ka mid tahay inaannu xeerarka dalka u hoggaansano
runtii oo waliba xeerarka ciqaabtu loo ku jiraa marka leeyahay dastuurka xeerarka dadka waa in loo hoggaansamaa hadii lagu xadgudbada ciqaab baa ka dhalan karta dastuurka lagu xadgudbada sidoo kale qodobkan way ka farcami karaan xeerarkaasi oo xeerarka ciqaabtu waa qodobada oo ka farcamaan waajibaadkan ka dhashay sidoo kale xeerarkii deegaanka iyo deegaanka in la ilaaliyo loo hoggaansamaa ka baranana deegaanka inuu yahay wax la wada leeyahay naga dhaxeeyo oo dhamaanteena wada ilaalino oo waliba dawladdu waajibaadka wada leedahay ka baranana sidoo kale cashuurta in la bixiyo inay waajib tahay dastuuriga ka baranana waxa kale inuu ka baranana oo muhiim ayaduna marka laga hadlayo in la ilaaliyo qaranka midnimadiisa iyo jiritaankiisa oo marna wal muwaadiniintu iyo cid kastaaba ay ka waantoodo inay la timaado ficil muwaadiniinta lagu kala qaybinayaan baxsanida qaranka wax loogu dhimayo geesta kale iyo barnaamijkeena xogogaal aynu soo qaadanay afhayeenka dalada tawakal ee shaqaalaha dhismaha somalilan axmed aadan xaamud oo barnaamijka xogogaal u waramay ayaa waxa uu iga warbixiyey ujeedooyinkii loo aasaasay daladaasi iyo waxyaabaha ay u qabato shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha iyo sidaas xilbararku uu u saameeyey shaqaalaha munuqmaalka ah ee ka shaqeeya dhismaha maxamed waad mahadsantahay radio hargeysa iyo dhammaan warbaahinta qarankuba daladan guud ee tawakal ee ururada shaqaalaha dhismaha somaliland ay ku midoobeen waxaa horta hore loo aasaasay 2004 annaguna waqtigaa 2004 kamid maanu ahayn laakiin waqti dambe ayaanu si yaro goonigooniya ururo yarora gurubaa u aasaasnay oo xaafada iyo ka kala jirjira waaxyaha magaalada hargeysa iyadoo sidaa tahay oo aanu koodboor iyo 26 June iyo gacan libaax iyo siyirgeygeynay oo mutasqaad la baxnay muddada markaan mutasqaad ku shaqeynay baanu deetanaa waxaanu iskaashanay qolyihii kale ee iyaguna sideeda u asaasnaay daantaa ka jiray oo maxamuud haybe maxamed mooge macalin haaruun axmed dhagax wixii shaqaalihii dhismaha oo iyaguna sideedano kale laama yaryar aha oo alla aamin la baxay oo ku midoobay sida tasqaad aan ugu midoobnay baanu soo nimid waxaanu deetanaa isla garanay inaan dantayadii ka maarmin inaanu mid noqono oon iskaashano maadaama shaqaalaha dhismaha duruufo kala duwan oo adadag la deris yahay shaqaa adag ay ka shaqeeyaan dad muruqmaala ay yihiin in aanu isu kaashano danahayaga iyo xuquuqahayaga sidii aan meel uga soo wada jeedsan lahayn dabeeto markii arrintii la gorfeeyey kulamo badan iyo wadatashi la yeeshay kadib waxaa ka dhalatay in dalad guud shaqaalaha somaliland loo aasaaso waxay daladii guud noqotay in dalada hore ee ururka hore ee guud ee jiray ee la odhan jiray tawakal 2004 la aasaasay shahaadadii aqoonsiga dowladdana haystay in isagii magaciisi boorka laga afuufo lagu midoobo odayaashii hore ee maamulka ka ahaa ee ururkaas soo wadiina wixii sii joogay aan isu nimaadno sidii deetana lagu aasaaso tawakal oo heer qarana waxaana nagu kalifay oo sababay dee duruufaha nagu gadaamin iyo waayaha jira shaqaalaha dhismaha iyo guudee guud ahaan bedelkeena igshoorana ma jiraan cid aan ilaahay ahayn oo caawisaana ma jirto kii wax noqda kii soo dhaca kii jaba kii dhaawacma goobaha shaqada sidii aanu iscaawin iyo istaakulayn isugu kaashan lahayn u midoobi lahay inaynu muruq iyo maskax iyo mabda' dee u midayn lahayn ayaa nagu kaliftay inaanu ururka guud aasaasno oo de kolba heer taagnaayo marka horena saan ku sheegay laama ahaa markii dambena dee heer qaran gaadhay maxamedow xuquuqaha adee ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah ee dhismaha ka shaqeeya difaacidooda waxyaabahaan u aasaasanahay waa ka mid dad baa jira dee ku samayn kara tacadi shaqaalaha u shaqeynaya ama farsamayaqaana ama murqmaala marka dee udoodis iyo difaacis intaba waanu iska rab taagnaa wixii dhibaya ku timaado ama tacadi ee ay kala kulmaan la shaqeeyaasha waa arrimahaan u aasaasanahay bay ka mid kowkatay waxyaaba kale oo waxaa jira iyana imika soo kordhay welibad inagu soo batay intan dambo dalkeenna hore ugu yaraan jiray oo ay ka mid yihiin dad ajaaniiba oo dibadaha ka yimid oo shaqaalaha oo aan dadkeenna ka farsamo fiicnayn oo ka xirfad fiicnayn oo shaqaalihii dhismaha shaqadii ku qabsaday kuna ciriiriyey imikana idinba kulleya ka war haysaan warbaahin ahaan iyo bulsho ahaanba aada inoogu soo batay baa jira kuwa laftooda dabaanu ka hawlgalaayo maadaama aanu de shaqadii anagu xaq u leenahay mabaadilinanahay shaqo mabaadil qaban karayana ay xeerarkeenu dhigayaan inaana jaanib la keeni karin oo de madaxdeena dhowr kor ka hadashaba sida madaxweyne oo kale iyana waxyaabaha aanu dee difaacnay xuquuqaha aanu difaacnay ka mid tahay aanu ka hadalay aanu ku garab gallo mubaadilka ee shaqada ku qabsadaan dadka ajaanibti ee dad deedana gaara loo mubaadiliina oo ganacsata ama xogaa dhaqaalaha haysta ay dibadaha ka soo waaridaan waa laftooda ka hortagooda
xuquuqaan difaacna kamid dadkan ajaanibka ah ma farsamooyinkii aad idinku markii hore aad taqaaneen ka shaqeynayseen bay ku shaqeystaan mise farsamooyin inaga aynaan garasho aqoonteedii haynin bay ay la yimaadeen waxa weeye maxamed shaqalaha ajaanibka ah ee wadankeena yimid wax cusub oo xirfada ama horumara oo ay dhismaha kusoo kordhiyeen haba yaraaday horta ma jiro waxaan dadkeenu aqoon oo iyagu ay ku shaqeynayaan ama ay wax ku qabanayaan ma jiro dee wadagto waxaan dhisanaa guryihii aan dhisan jirnay ahaa dhagaxa iyo jeejuurka iyo jingada iyo shubka dee shaqaaleena dhismaha unbaa heerkaa soo gaarsiiyey magaalooyinkeenna iyo caasimadeenna iyo dhismayaasheenna wax markaa janiibta ay soo kordhiyeen ma jiriya wuxuunan odhan karaa dadkeenna ayaa iska sheegay jeclo meelo badan oo weliba waxaa jira dadkeennu aad uga fiican yihiinu xagga dhaqsoo kale gacanfudeedkoo kale u daacadnimada shaqadoo kale shaqaaleena boqolkiiba boqolka ka fiican laakiin dadkeennu dee meel ay wax ka eegeenba qaar badan baa imika dee ajaanabkeena oo ay u badan dadka wax haysta iyo qurba joogta ganacsatada qaar ka mid a oo ajaanabkeeni baa jira oo dhismayaal ay u sameeyaan wax si ay kaga duwayn haba yaraatay ma jiro sidayn waxay dhusi jirin sa waxdhusaya in badan waanu kala hadalnay warbaahinta waanu marino waanu ka hadalnay dadka iyo dowladdaba waanu kala hadalnay in badan welise waddankii way ka shaqeynayaan oo meelo badan oo waxaa jira ay dhisayaan oo waxaad arkaysaa iyadoo dadkeena shaqalayihiin oo ay iyagu ka shaqeynayaan dhismayaashii fooqyo iyo guryo iyo nooc kastoo dhismuu yahay waxaan barrood la kulmay guri halkan buurta kale jaxan ku dhow guri ay ka shaqeynayaan dhowr iyo konton nin oo ajaanibi oo qof mawaadila oo reer somaliland leeyay reer geesi ay ilaalinayaan laba askari oo ka mid a ciidamadeenna oo ay leeyihiin soomaaliya ma gelaya albaabka taasna haddii waa dhibaatooyinka jira ee waddanka saameeyey dadkeennana aanaan garanayn wax ku kalifay waanu ka wacyigelinay waanu kala hadalnay waanan u sheegnay inaanay dadkeenna kana farsamo fiicnayn kana xirfad fiicnayn axmed wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dhowaan waxaad ka qayb gasheen shir lagaga hadlaya xeerka shaqaalaha rayidka arrimaha imika aad ka hadlayso ma ku darsateen oo ma soo jeediseen haa waanu ku darsanay waanu ka tala bixinay shaqada muwaadinku qaban karo inaan ajaanib loo doonin waanu soo jeedinay marar badan oo kalena waanu ka wada hadlay wasaaradda iyo laamaha dowladdaba waxba nagumay diidin waananu ka hadalnay laakiin in badan baanu ka hadlnay shirka iyo meelo kaleba waanu kaga hadalnay waanu kasoo jeedin taa xeerkana talabixinteedii waanu ku darsanay oo waan gudbinay oo de waxaanu rajeynaynaa insha allah in maydhal fiican u samayn doono la qaadan doono taladeeda idinku maadaama aad tihiin shaqaalihii dhismaha ka howlgelayay sixibararku saameyntee leeg bu idinku yeeshay wallahi iste saameyn weyn buu nagu leeyahay oo waqtigii iyomka shaqaalo imika ay qaataan intaa lagu jaangooyey dee wixii uu qabanayay lacagtii markaad eegto boqolkiiba konton maa meesha ka baxay qofka wixii lacagta uu ku qabsanayay sidii iyomku wuxuu u qabanayay dee maanta uma qabanayo wuxuu kordhayna ma jiro dee wanagaa kuu soo sheegay oo uu saameyn aada ayuu ku leeyay dhaqaalahaan shaqadana intii way ka yaraatay lacagtiina dee way iscuntay oo qofka intii ay u taraysay uma tarayso markaa saameyn xoog leh ayay ku leedahay dee sida dalkaba sixir bararka u saameeyey dadweynaha ayay la qabaaniyana qeybkii khilaafka imika doorashada ama arrimaha siyaasadda ku saabsan annagoo urweynihii shaqaalaha dhismaha somaliland ee tobakal anaan ahay afhayeenkiisii axmed aadan xaamid waxa aanu soo jeedinayna xisaabta qaranka iyo soo jeedinaynaa dhammaanba qaybaha bulshada waddankeennu marka horeba dee duruufo fara badan oo inagu gadaaban buu la daala dhacaya abaarayna haya sixirbararaa jira dhaqaale yaraan baa jirta caalamkii baynu la qabnaa la daala dhacaya arrimo badan innagana abaarbaaba inoo dheer marka maanta buuq iyo qalalaase iyo khilaaf xoogaysta ma qaadi karayna markaa waxaynu usoo jeedinaynaa nabadgelyada iyo kala dambeyntana inoo ilaaliya arrimaha laga wada hadlaya ee laysku hayana dariiqa sharcigunu mara dee sharci baynu leenaho qaran baynu nahay dhisan u jira oo dowlad baynu nahay marka arrimahana dariiq sharciha la mariyo ammaanka iyo kala dambeyntana inoo ilaaliya waa taa inu wax ku nahay keliya inu ku dhisannahay somalilan kala dambeyn iyo ammaan ayay ku caanamaashay heerkaana ku gaadhay iyadoon caalamku ina aqoonsan oo aynaan dee dalalka dunida ee la aqoonsanyay ka mid ahayn haddana meelo badan aynu kaga wanaagsannahay baa jiro ismaqalka iyo kala dambeynta iyo isqadarintu waa wax aynu heerkaa ku gaadhnay alxamdulilah ilahay ku mahadinayno maantana tii unaan laashana aanu leenahay dee una soo jeedinaynaayo qarankeenna iyo xeerarkiisa iyo shuruucda inoo yaalla wixii ay dhigayaan ha lagu kala baxo dadkana ha laga daaya qalalaasaha iyo qaska dhammaan shaqaalaha dhismaha somalilan waan salaamayaa anigoo afhayeenkii ururka shaqaalaha dhismaha ee somalilan tobakala axmed aadan xaamid waxaan usoo jeedinayaa arrimaha dalka ka jira ee khilaafyada inaanay ku milmin iyo siyaasadda in ay nabadgelyada iyo kala dambeynta ilaaliyaan dalku haddii qasdhaco ama qalalaas yimaado guryo la dhisi maayo fooqya la dhisi maayo horumar la heli maayo waxa wax lagu dhisayo ee lagu foofitegayo ee lagu shaqeysanayo caruuraha lagu karsanaya waa kala dambeynta iyo ammaanka iyo jiritaanka iyo dhisnaashaha qarannimada jamhuuriyadda somaliland aada iyo aadna waan salaamaya
شغال وينها بسمها حاسس كده عروه هذا هذا ما بقى قريبا برشدة كلا دوني تمريد سمالان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاسين الدقستيال وحاوها أحمد آدن حامد أفيان كالدلد توكل شغالها باسمها سمالان برنامجكي حقوقا الدقستيال انتا سياكو سوق بقبيد يا فاني اكلان زيدة ببرامج كلا بيضا انتا اي نمكرا كوكول مينو وحالي يكون نافيا سيدا سيو نبقليو Kurku kakansa da kunnoko
Hey.